kulanti oo wanaagsan adaa wadayaal waa markii kaliya barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dunida caalamka dhan qodobada dawadayaal wararka xogaha dhinaca dunida ku maqli doontaan waxa kamida shacabka deegaanka canfarta Ethiopia ku dhaqan oo loogu baaqay inay qoryaha qaataan si ay naftooda iyo maalkoodaba uga daafacaan tikreega weerarka xiraha ku haya dhulkooda sidoo kale ruushka ayaa isagana lagu eedeeyay inuu qayb ka yahay qorshaha hawsha wabiga Niilka biyaxireenka looga suubinaya iyagoo markii hore isna iyagu arintaas iska daafacay Afghanistan dalka la yiraahdo gabi ahaanba marka laga reebo saddex gobol bandow habeenimo ayaa lagu soo rogay iyadoo oo weerarada Taliban ay arcar hor la yeesheen qodobada kala dawada ku qodobtan wararka waxa la dhinaca dunida hordhuqan oo dabaldegay sanad gooradii koobaad ee dib u furashadii masjidka weyn ee Haji Sofia iyo waliba hadallada ayab kale oo halkaasii ka sheegay ayaa nidi haya dawadeed xeerka baarlamaanka Faransiiska meel mariyay iyaguna ka dhanka muslimiinta dalkaasi iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalkaasi oo sheegay inay u arkaan inuu yahay mid cunsuriyeynaya Islaamka Iran iyo Saudiga oo dhawaan iyaguna soo ceshanaya xiriirkoodii diblomaasiyadeed iyo mustaqbalka dalalkii Saudiga la saftay ayagu xiriirka u jiray Iran halkay ku dambeyn doonaan qodobadii ku kala weeyay dawashan qiimaha la washanay 22 bishii luulyo 2021 waa maalmaha xadaa sidoo kale barnaamijkan xisaab badnaa imha xisale ayaa ina soo saada ee dunida waa calaad dhinaca dunida tartiilka wararkan ku bilaabo qaybti koowaad ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa cambaareeyay hadalkii iyo go'aankii kasoo baxay golaha amniga qaranka midoobay lagu daadifayay kulamadii iyo wariba dhawaaqay dawladda dalka Turkigu ay hore u sheegtay inay xarun dhinaca hubka diyaaradaha aan cidowadin ay ka furan doonto deegaanka Qubrista dhinaca waqooyi ee labada Qubras sidoo kale waxay sheegeen inay aad iyo aad ay ugu xun yihiin hadallada dalqaafka ee deegaanka Fresha magaalada la yiraahdo oo kulamadii ugu dambeeyay loo qoondeeyay inay ka dhacaan sidoo kale xarun military laga sameeyo inay iska indhatireen inay leeyihiin dadka Turkida ah ee ayagu kasoo jeeda dhinaca markaasi Qubrista dhinaca waqooyi wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay in hadallada kasoo baxay golaha amniga qaranka midoobay iska cadahay inay yihiin kuwo ay dhinaca gaar ula jeedaan dhanka kalena maamulka Qubrus oo madaxweynaha uu hoggaamiyaha la yiraahdo Irsin Tatar ayaa waxa uu ku tilmaamay in kulamadii 20-kii bishan July dhacay dhamaantood ay ahaayeen kuwo u dan ahaa dadka reer Qubrus ee dhinacaas ku dhaqan wuxuuna sheegay in gabi ahaanba ay u arkaan dantaansi iyo waliba dolaalo waxay uga hadleen golaha amniga qaranka midoobay oo mar walba ayagu dhinaca dalka reer gobeedka ayaa ka carooday talabooyinka Turkigu ku dhawaaqay goorsii horeysay inay raadinayaan xal laba dal oo Qubrus inay kala go'do oo ay laba dal oo kala madax banaan ay noqoto kadib markii ay sheegeen in ay mase noqon waayeen xuquuqda la siiyo labada dad ee dhinaca Greece iyo kala taabacsan dhinaca Turkey muddo 47 sano ka hor ayaa howlgal military oo ay sameeyeen ciidanka military ee dalka Turkigu waxay kaga saareen ama kaga sifeeyeen xoogagii ciidamada Greek ah ee ayagu doonayay inay tabar han ku haystaan deegaankaasi halka dagaal saatan dawada wararka oo calaad dhinaca dunida ee dawladda dalka Mareykanka kuna waxaa la sheegay inay u dusisay xog ku saabsan shirkadaha doonaya gaar ahaan kuwa Shiinaha inay gataan shidaalka dalka Iran inaan cunqabateynta Mareykanka la daba jabacsan doonin kadib markii la sheegay in Mareykanku haatan u soo jeestay inuu heshiiskii JCPOA uu dib ugu biiro qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo diiday magacooda in la sheego ayaa warbaahinta reer galbeedka waxay u sheegeen in iyadoo wada hadalladu ay tabagal u muuqdoonaan marka madaxweynaha cusub la dhaariyo oo madaxweynaha dalkaasi Iran ee cusub Ibrahim Raisi ay u muuqnaa doonto inay saaraan dhammaan cunqabateynada oo dhan ay meesha ka qaadaan horey u saareen warku wuxuu sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Shiinaha oo iyagu aad uga ganacsada shidaalka Iran loo sheegay inaysan u qoola doonin in la cunqabateeyo hadii ay sii wadaan ganacsigaasi waxaana tan ay muujinaysaa yaa talabadii ugu horeysay calaamadii koobaad ee muujinaysa in arrimaha dhinaca ay sameeyaan doonto cunqabateynta Mareykanka ay noqon doonto mid markaas la difan kolka Iran ay dhawaan ay ku xidhay shuruudo waaweyn Mareykanka reer galbeedka hadii ay doonayaan in heshiiska JCPOA uu waxtaro waxyeeladiisana laga joogo oo taasoo ay ku tilmaameen in waxyeelada waaweyn ay iyaga soo gaadhay yihiin din la cunqabateeyay oo dhamaan la qaaday cunqabateeyinkii waqtigii madaxweynaha hore ee Mareykanka Trump oo asagu halkeeyay jilbaha dhulka ugu xidhay dhinaca dhaqaalaha Iran dhanka ka dhanka kalena dalka Shiinuhu waxa ay iyaguna markii ugu horeysay sii wadeen inay kordhiyeen liiska dad ay ugu yeedheen inay cunqabateyn saareen oo ka tirsanaa jiray maamulka madaxweynaha Trump kii hore ee dalka Mareykanka iyagoo kaga argoosanaya xubno si joogto ah Mareykanka uu u soo saaro cunqabateyn koos ay ka mid yihiin saraakiisha Shiinaha u qaabilsan Hong Kong kuwaasoo iyagu taabacsan dhinaca midnimada dalweynaha Shiinaha
dadka haatan liiska ku soo baxay Shiinaha ee la sheegay in cunaqbadeynta sameyn doonto waxaa ka mid ah xogeyii hore ee ganacsiga dalka Mareykanka Wilbur Ross, kaasoo la sheegay inuu ku jiraan saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin hay'adaha xuquuqul insaanka ee hay'adda Human Rights Watch, xubno ka tirsan iyo guddiga dhinaca laanta fulinta xisbiga dimuqraadiga iyo sidoo kale xisbiga jamhuuriga oo ay dowladda Shiinuhu ay ugu yeedhay inay yihiin dhammaantood kuwo horyaal colaadeed iyo xumaan ka dhana Shiinaha. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa qiriqiris ku habriyay ugu dambeeyay. Intaynaan ka bixin wararka waaweyn ee dhinaca dunida caalamka ee dabeeshana qiimaha leh gaanka gandana oo dhan aynu eegnay dalka Iran ayaa waxaa la sheegay iyaga iyo boqortooyada Saudi Arabia inay qarka u saaran yihiin heshiiska. Warar diblomaasiyadeed oo la helay ayaa sheegay in dowladda Saudi Arabia ay isku diyaarinayso inay wafdi heer sare ay u dirto magaalada Tehran ee xarunta dalka Iran si ay uga qayb qaataan baaliri maalinta la dhaarinayo madaxweynaha dalka Iran, isla markaana ay muujiyaan labada dal inay isku soo dhawaanayaan. Warbixin hordhaca oo la helay oo warbaahinta qarkood ay tabaxday ayaa la sheegayaa in arrintan ay u muuqato mid waxtar weyn u yeelan doonta ciidanka labada dal. Madaxweynaha Raisi Ibrahim Raisi ayaa la aaminsan yahay in uu doonayo inuu ciidanka ula yeelanayo boqortooyada Saudi Arabia uu markaas hagaajiyo. Wargeyska Ittimaad la yiraahdo ayaa waxa uu intaas ku daray in Iran ay haatan ay sugeyso wafdi heer sare. Wargeyska la gelinayo dalka Iran ayaa yidhi boqortooyada Saudi Arabia waxay soo diri doontaa wakiilo uga qayb gala Cali Masar ka mid ah xubnaha la doortay dalka Mareykanka Ibrahim Raisi, waxaana xigi doona maalmo kadib markay soo noqdaan ee madaxweynuhu u xilka la wareego inay labada dal ay dib u soo celiyaan calaaqadkoodii dhinaca diblomaasiyadda. Dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa waagii 2016 markii la galay ama la gubay safaaraddii ay Sacuudiga ku lahayd magaalada Tehran ee xarunta dalka Iran xiriirka ula gooyay Sacuudiga, kuwaaso xukuumadda Soomaaliya waagaas ay jirtay iyaduna ay ku biirtay ololaha. Iran ayaa dib waxa ay ula heshiiyay dalalkii qaar ka mid ah carbeed ee waagaas ay sidaas yeelay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudiga ayaan tala ka siinin dalal ayada u heeliyay markii dambe ay la heshiinaysay dowladda Iran. Waxaan la sheegay in saraakiil sarsare oo ka socda dalka Iran iyo ninka dhalinyarada ay la heliya boqortooyada Saudi Arabia Maxamed bin Salman ay wada hadallo sir ay yeesheen, kuna heshiiyeen in mabda' ahaan arrinta la xoojo. Bin Salman wuxuu sidoo kale sheegay inaysan waxba u taraynin dalkiisa colaad ay Iran la siiyeeshaan daris wanaag iyo wanaag dhexmara labada dhinaca ay wax tari doonto. Ciidanka labada dal waxay bilowgiisa u xumaaday kadib markii wadaad Shiica ah oo isagu dhaqdhaqaaq ka dhana boqortooyada Saudi Arabia ka waday dhinaca bari ee dalka uu leeyahay jiray Nimri aan Nimri ay dowladda Saudi Arabia daldashay xarig qoorta ka soo dhay, taasoo ka dhalatay cara aad u weyn oo dadka Shiicada ay ku dhaqan dalka Iran iyaguna ay kula kaceen safaaraddii ay weerar ku qaadeen Saudiga kula magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi. Boqortooyada dalka Urdun ayaa waxay ku dhawaaqday in ay heshiis dhinaca militariga iyo difaaca oo sii adkaanaya ay mar kale la gashay dowladda dalka Mareykanka kadib markii boqorka dalkaasi uu noqday xubintii ama hoggaamiyihii koowaad ee carbeed ee lagu soo dhaweeyay aqalka toddobaadkii hore. Sida ay sheegayaan haatan xoogaa dheeraad oo kasoo baxay waaxda dhinaca boqortooyada Haashimiinta ee magaalada Amman ayaa lagu sheegay in haatan ay u muuqato in labada dal ay heshiisyo waaweyn oo dhinaca militariga iyo amniga isdhexgalka iyo sidoo kale waxaa la ganacsiga ay wada yeesheen. Dowladda boqortooyada dalka Urdun ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxay wajahaysay cadaadis iyo cadaawad xoogan oo ka imaanaysa dadka qaarkood oo nacay taliska boqor Cabdullaaha labaad ee dalkaasi, kuwaas ay ku tilmaameen in nolosha dadku ay sii xumaanaysay, sidoo kale dad badan ay ka calaysan yihiin ciidanka wanaagsan ee ay Urdun la leedahay mar walba Israa'iil. Inkastoo hadalada kulkul wasiirka arrimaha dibadda Ayman Safadi uu ula dhacayay dalka Israa'iil, haddana dadku waxay dalbanayaan in la buriyo xiriirka loo gooyay Israa'iil, taasoo aan waxba kasoo naascadaan. Hawlgal aaminsan yahay inuu ahaa afkanbi isku day ah ayaa bartamihii sanadkan horaantii sanadkan ay ka badbaaday xukuumaddu kadib markii la sheegay in arrintan si xitaa uu la ku yeeshay nin la dhashay boqorka laftiisa oo leh Amiir Xamsa bin Xuseyn oo bin Cabdallah. Hagaag dawashana qiimaha leh qodobka ugu dambeeyay wararka waxaa lagu dhinaca dunida ka tagi doona waxa weeye iyadoo roobab aad u xooggan iyo duufaano ay dunida ka dhacaya xilligan xagaagaana roobka xagaagyada ee dhacda dalka qaarkood uu isku bedelay markaasi mid duufaano xooggan wata dalka Hindiya ayaa gobollo ka mid ah waxaa la sheegay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof laga saaray halka dad boqolaalan ay ku dhinteen daadad roob daadad wata oo ka dhacay gobollada Goa iyo Maharashtra. Magaalada ganacsiga lafdhabarta uu ah ee gobolkaasi Maharashtra xarunta waa Mumbai ayaa la aaminsan yahay in ay dad badan ay ku dhibaatoobeen iyadoo la sheegay in dadkii la hadirta dhintay 200 ay ku dhow yihiin marka ay timaado gobolka Maharashtra. Gobolka deriska la gobolkaasi Goa ayaa la sheegay kumanaan iyo kumanaan guri ayaguna ay daad ku qaaday. Dowladda dalkaasi ayaa waxay soo saartay awaamiir ay dadka ugu fureyso inay ka cararaan goobaha halista u ah in dadku ay ku qaraqmaan, taasoo la aaminsan yahay inay keeni karto ayaa la yidhi dhimasho xawli ah. Dalka Hindiya iyo dalal kale oo Aasiya iyo
qaaradaha kale ee Yurub ka mid ah ayaa roob aad u xoogan ka da'ayaan, waxa la arkay iyada oo dawladdu ay kooxaha badbaadada u adeegsanayaan doonyo yar oo matoor ku shaqeynaya, kuwaas oo dadka qaarkood lagu soo sabta bixinayo, iyadoo dadka sidoo kale loo xiray jaakadaha badbaadada. Dadka qaar ayaa la sheegay in la soo badbaadi kari waayey kadib markay ku qaraqmeen daadadkaasi lagu fatiyay ee xagga rabbi ka yimid. Halkaan nagala socotaan wararka wacala dhinacadana seeda barnaamijkeeni maxaa xisla soo socda barnaamijyada kalena afari kama qodna dabashana qiimaha leh qaybta labaad daqiiqadeed.